dhinaca kale shir jiraayay magaalada Hargeysa ku qabtay wasiirka xiriirka golayaasha Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay xalinta khilaafka xilibanada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal waxa warbixintan markala magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariye Falis Maxamuud Jaamac wasiirka xiriirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil oo maanta la hadlayay saxaafadda ayaa soo dhaweeyay in la soo afjaro tabashadii gobolada Awdal iyo Salal ay ka tabanayeen habkii saamin qaybsiga ee labada gobol xildhibaanadana u soo jeediyay inay ku soo noqdaan golaha wuxuuna wasiirka u mahadnaqay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf xilibanada golaha wakiilada ee gobolada Awdal iyo Salal sida fiican ee gudahaadii sharaf qabay kadib markii ay saaka kulmeen guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax oo ka raali geliyay wixii hore u dhacay sida ku tifitay warka warqabtaan baad bishiisa waxbu griffers waxbu sheega karaya wixii gudahooda ka yara dhacay ayaan guddoomiyaha baarlamaanka maalinta aan u joojin aanu ahmiyad siin oo taas ayay ka xaraaqeen oo ay shaqsiyan iyo dad ahaan bay wax xumaadeen arrintiina waa laga guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maalgelin fiican ku bixiyey wayna qaateen wayna ku noqdeen baarlamaanka wayna socotaa tan kale waa arrin tirada gobol kasta waa cadanaya waa ti guud oo tala qaran u baahan gudaha waxna aado gaar u yaalla ama wadajir gaar u yaalla ama tabdheer ama ceer gaabo u yaalla maaha waa tala qaran baa laga galkan haddii ilaahay yiraahdo sidaa fiican buu ilaahay ugu ilaahay inta walaa waanan aad iyo aad baan xilbanada ka awdal maadaya waxaa kaloo mahadnaq gaar saa kaan u diray guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyeenka labaad Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf kadibna wuxuu wasiirku ka jawaabay su-aalaha ay saxaafaddu weydiisay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Falis Maxamuud Jaamac, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.